maalintii aan ka soo tagay jaamacadda markaa dhax socoto xilliyada bisha november october november december buu gal gaaro liira istaghfirlo gudbeeshi sa socoto si loo dhaxmar waa adka jirtay maashu bacaaday ahayd bacaadkaas dabeysha bitinaysa buuga marna inta isaga dhig marna inta isaga dhig ardada sida ugu jiraan yaa ay ku dhibto jiraan galabtida oo duyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqay jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado waa sii fiicnaaday waa sii bulaalay in lagu yiraaho waa waxa ugu fiican horta bini aadamka maalintii dalka burburka uu ku dhacay ee jaamacadda ummadda soomaalida ee burburaysay saddex iyo toban kulliyadood mise toban iyo laba kulliyadood ee ka koobnayd ardada dhiganaysana ardada hadda la sheegay qiyaastii saddex iyo toban kun ayay ahayd maanta meeshaas marka jaamacadda waxay ku soo gaartay heerar kala duwan waagii ay jaamacad yar oo diblooma laba sano oo labada sano kalena italiya loo aada la dhihi jiray iyo waagii ay jaamacadda ummadda soomaaliyeed noqotay intaba muddo soddon sano ah ayay meeshaas ku soo gaartay maanta laba kun iyo afar iyo toban iyo laba kun iyo afar iyo labaatan toban sana u dhexaysa toban sano soddon sano jaamacadda ama labaatan iyo dhowr sano jaamacadda intay kusoo martay toban sano inay kusoo gaarto arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waay waana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba ee meeshaas soo gaarsiisa jaamacadda ummadda soomaaliyeed brofesor jimcaale riyo ayay maalin ahayday maalintii weliba aan u istaagno dhaahnay jaamacaddii waa furayna ka hor ayuu brofesor jimcaale intaa asigii raggalo saaxiibadiisaba ay wareegayeen socdeen haddaata markaan halkan hadaan documentarygii la istusay aan ku sheegay oo intaa jaamacadda sidee loo soo celiyaa ou muxuu ahay brofesorka u taagnaa khilaaf la-aan ma ahayn waa waalan yahay in la yidhaaho waa ku jirtay jaamacaddii hadda le waa soo celinayaa ma idaa suurtagal ah ma idaa maxaan ku yiraa la yeeli karaa waa riyoonayaa maxaan ku yiraahdaa waxuu ku nool yahay noloshii lasoo dhaafay wax badanaa lasoo yiri muxuu ahay brofesorka waa hubaa meelo kala duwan caalamka iyadoo la jooga weliba laakiin wixii rag u istaaga rabbina aqbalo way hirgalaantii way dhaqan galaane riyadii maanta brofesorka inuu fadhiyo asaga oon maanta jaamacadda mas-uul aan ka ahayn laakiin arkaayo meesha uu laga soo bilaabay maanta meesha maras iyo gadaashiis xataa ina adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqay jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado waa sii fiicnaaday waa sii bulaalay in lagu yidhaaho waa waxa ugu fiican horta bini aadamka laakiin dadka qaarkii sidaas uma arkaane meesha waa ka tegay marka la yidhaha inay wixii burburaan oo muxuu ninkii odagahay waa loo darsaday oo maxaa muxuu ka faa'iiday ninkii odagahay haddaan dhaha aniga muxuu ahay jaamacadda simad aan wax ka soo aasaasay oo markaa la yidhaahdo aaway jaamacadda simad maya waa jiri jirtay waa burburtay haddaan dhaho maxaa macnaha iigu fadhidaa inay weynaato oo markaan ka soo tegaya jaamacadda simad aniga saddex bildin oo yaryaray ka koobnayd iyo masaajid oo masaajidka korkiisa jaamacadda maamulka masaajid korkiisa uu degan yahay masaajidka laba dabaq uu ahay loogu talagalay masaajid ahaan korka ayaan maamulka uu noo deganaa jaamacadda muxuu ahay maamulkeeda oo dhan uu deganaa iyo laba balood oo fasallo ah oo lagu dhigto hadda maantane waa la wada yaqaanaa anigu dee ma in badan ma booqan jaamacadda waayahan laakiin sawiradeeda iyo videoyadeeda iyo yaan arkaayo aada iyo aada ayaan runtii yaan ugu farxaa markaan arko sida ay tahay maalintii aan ka soo tegayay jaamacadda markaa dhex socoto xilliyada bisha november october iyo november december buga la gaaro liira istaghfirlo gudbeeshi sa socoto si loo dhexmar waa adkaa jirtay meeshu bacaaday ahayd bacaadkaas dabeysha bitinaysa buuga marna inta isaga dhig marna inta isaga dhig ardada siday ugu jiraan yaa ay ku dhibto jiraan galabtii marka fasalada laga soo baxo maantana jaamacadda haddii la yiraahdo cara ka keen waa inaad meel jijibisaa buuga cara ma ka helaysid. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاشة